taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeyo guutooda waa Yuusuf Raagi UFD uu hoggaaminayo oo maalmahani howlo shaqo u joogay gobolka Gedo ayaa kormeeray xeryaha ciidanka iyo difaacyada hore degmooyinka Doolow, Beledxawo, Luuqe iyo Garbahaari. Saraakiishu horkacayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ku soo dhaweeyay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo. Soo dhaweyn kadib, taliyaha ayaa safar dhulka waxa uu ku tegay degmada Beledxawo halkaasoo ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa uu gudanayo waajibaadka loo xilsaaray. Taliyaha ayaa mid u xal wareystay askarta ku jirta difaaca hore ee degmada Beledxawe isagoona ku dhiirigeliyay hawsha adag ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. General Dawa Yuusuf Raagi, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu kulan iscagureysi ah la yeeshay bulshada rayidka ah qaybahooda kala duwan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa safarkiisa shaqo ku soo gabagabeeyay degmada Garbahaari oo ay ku sugan yihiin ururka kontonaad ee guutada tobanaad qaybta saddex iyo afartanaad isagoona salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka. Sareeyo guutooda waa Yuusuf Raage ayaa noqday taliyihii ugu horreeyay ee safar shaqo ku taga gobolka Gedo marka laga reebo wasiirada kala ah. Sareeyo guud Maxamed Cali Samatar oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka ahaa wasiirka Gaashaandhigga iyo sareeyo gaasa Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini oo isna ahaa wasiirka Gaashaandhigga kana ahaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cali Sabriye, warbaahinta codka ciidamada Garbahaari, gobolka Gedo.